nin fulay baa layidhi islaantiisu ka adkaydo marka waryaha adhiga soo lisgeela soo liskan yeel caruurtaa seexi misigada soo qaad aad u dhaa ulbay mareer way ka xog badan tahay koor intay u qaaday beer kaga dhec way canshirin waagi dambe ilmaadiirtii hawsha ka xanuunsadeen way la tali waxay waxaad yeeli islaantu markay kugu soo boodo fooda geli oo sansaara ka wareejiyo qorof ku malmal oo maa kuse taatikee tabca loo baahan yahay waa la carabi waa la carabi waagu hore markuu intuu iswaalo ay garacdo intay qaado iyo adhiga boodkiisa ku ridi jirtay oo da weyn bay dhex dhigay caawruu meesha ku rafaaday oo asagoo halhayle oo dhiig oo dawaco inay qabatay yuu ka soo bixi jiray waagi dambe la carabi ilmadeerti baa carabiyey habeenka dambe waxay tabariya waxaa soo yeel yeeli mahayba war maxaad leedahay ma qaadahayu way ku soo booddo inay siday yeeli jirtay xaggay dhex fariisan jirtay boodka markay la kacday yuu raftay fariiq fariiq iyadoon boodka gaadhsiinin iyuu ka fakaday carardeedna uu carar xaggu kale intuu istaagay rag baad bood loo baratay caawaa meel bannaan buuxa